because of qaranka Soomaaliya since 1987 ugu dambeeyay wixii u dambeeyay lagu soo bandhigay soo ina loo ogolaado filim Soomaali in lagu soo bandhigo daa is wax weyn oo dhalinyarada Soomaalida sharaf u tahay aan una tahay waxa u horeeyay ku bilaabayaan yaan waya filimkaaga waxa uu ku saabsan yahay iyo nuxurka uu xambaarsan yahay sharaxaad kooban laba filim waaye filim maxaa la dhahaa hoos waxa waaye filim Cabsi Cabsi aan wuxuu ka sheekeynayaa gabadhii hooyadeed isfahmi waayeen oo gabadhana western culture ay haysataa hooyadana hooyada Soomaali dhaqankeeday leedahay aan ka kalena wuxuu ka saabsan yahay xaalada dead from hell ama shukaansiga qalloocday wuxuu ka sheekeynayaa will homeless iyo gabar ayadana sidoo kale dhibaato ku dhacay soo islaayeen indhaxsay warkan in lagu dhigi doono filimkii ugu horeeyay warbaahinta dunidu wuxuu sameeyay macno cusub waana kan rabay inuu caawa inoo sameeyo wuxuu inoo sameeyey aqoon iyo xadaarad iyo dhaqan iyo ilbaxnimo maanta la daawanayo oo la isugu yimi ummaduhu guri walba filim baa lagu daawadaa waa ogtiin guri walba filim baa lagu daawadaa laakiin filim aynaan lahayn baa la daawadaa caawa waxaynu u joognaa filim Soomaaliya oo ka turjumaya dhaqankeenna iyo diinteenna iyo hiddaheenna dhalinyaradu uma ay helin nasiib waxa sameynaya warbaahinta dunidu dhalinyaraha 30 sano nasiib u helin inay filim wadani ah iyo mid caalami ah midna halkan ku daawadaan ayaa caawa daawanaya oo isugu yimi oo magaalada Muqdisho iyo 17-ka degmo ee xamar isaga yimi taasaa ah newska macnaha leh Soomaalida kalena uu ku fidi doono in loo gudbay 30 sano kadib inay shaqeeyaan goobihii dhaqanka murtida iyo madadaalada ka dhalinyar ahaan dareenka aan ka muujinayna waxay tahay waa horumar weyn aan ku tilaabsanay waana waxna dhiirigelinaya haddaan nahay bahda jilaayaasha Soomaaliyeed waxaana diyaar u nahay dhiirigelinta inoo samaysa wasaaradda warfaafinta qaybteeda tiyaatarka qaranka inaan maanta wixii ka dambeeyo annaga laftirkeena wax samayn karno kuna soo bandhigi karna halkan run ahaantii filinka maan filaynin gabar Soomaaliyeed ama jilaayaal Soomaaliyeed ayaa waxaan soo bandhigayo weligay kuma fakarin laakiin maanta way dhacday waxaan maqli jiray theater hebel oo lagu soo bandhigay album hebel uu soo bandhigay fanaan hebel iyo waxaan maqli jiray actor hebel oo soo bandhigay filin hebel oo ku soo bandhigay shalay hebel laakiin maanta waxaan u joognaa qof dhalinyaro ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo horumarka gaaray inuu maanta film professional ah sameeyo waxaan ka dhigay